xilli maalmo ka hor uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya howlgalka dhanaha urur diimeedka Al-Shabaab ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose waxaa heegan ballaaran la geliyay ciidamada kumaandooska ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacan ku haynta Jubbaland. Iyadana la og yahay in guud ahaanba gacanta ay ku hayaan gobolka Jubbada dhexe ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Keedsane ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka hadlaya howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka xubnaha Soomaaliyeed ee qaybtan 43-aad waxay diyaar u yihiin dadka sharafta leh ee halkan nagala soo qayb galay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay u gutaan waajibaadkooda ku aadan inay difaacaan dalkooda hooyo ee qaranimada Soomaaliyeed, soona celiyaan sharafta ummadooda si ay ugu huraan dadkoodan horumar u gaaro sida ay Soomaaliya ahaan jirtay, sharafteeda inay yeelato, inay ka xoreeyaan cadowgaayanana wiilasha la qalday ee walaalaheena, inay ka xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed oo hortaagan horumarka iyo nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, inay baabiiyaan ogeed kasta oo ay ku jiraan, ay u hoostagaan una shaqeeyaan awaamiirta madaxdooda sare ee dowladda iyo tan ciidanka iyo tan gobolkaba, iyagoo fulinaya awaamirtooda. Waxay heegan u yihiin oy halkaasi hal sano laba sano u joogaan maaragtaye inay dalkooda hawshaas u qabtaan. Dalkeenna abeesooyinka soo galay wax yar baa ku haray, wax yar ayaa ku haray. Abeesooyinkaas marka inaan inta hartay ka saarna dalka diyaar ma u tihiin? Afartan wiilad oo dhuumanaysa ee ku jirta xafaska ee dadkeena dhibay oo maxaayada mushkilaynaya iyo kuwa qaraxyada beeraha laga wareegaya waa inaan godkooda ugu tagno. Arrinta ayadana waxaan ka sugaynaa inay hormood noogu dhaqdaan ciidanka ciidanka xoogga dalka qaybta ka howlgasha Jubbaland ayaa haatan waxay heegan ugu jiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Cabdi Qadar Iimaan Dhaqane, Hon Cable TV, magaalada Kismaayo.